iyadoo maanta madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdiuu magaalada Hargeysa ka daahfuray carwada wax soo saarka warshadaha dalka ka shaqeeya iyo waxa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday ka mid ahay shirkadda Gamuur Plastics oo ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee u qabato bulshada. Waxaana macaamiisheeda ugu baaqday shirkaddani Gamuur Plastics inay u samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran, gaar ahaana alaabaha lagu qurxiyo guryaha iyo weelalka biyaha lagu shubto. Waxaanay maanta Garanhaadi Hotel ku soo bandhigeen alaabo cajiib oo aad ula dhaceen. Dhammaan macaamiishii maanta isugu timid Garanhaadi Hotel. Mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Gamuur Plastics oo warbaahinta la hadlay ayaa u sharaxay adeegyada kala duwan ee u qabtaan bulshada iyo waxyaabaha cusub ee u soo kordhiyeen macaamiisha sida tooska ugu xiran shirkadda Gamuur Plastics. Waxaanu yidhi, waxaa iska bedelay in laashaskii qaar cusub aan ku darnay, waxaa kaloo iska bedelay production-kii aan soo saarnay inaan waxyaalo kale kusoo darnay. Runtii waxaan ugu bashaarinaynaa shacabka reer Soomaaliland inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah oo aan u samaynay 120%. Fursad qaaliga ay weeyaan, nin walba waxa weeye waxaan siinaynaa 120% diskoona. Waxaan kaloo doonaynaa inaan farin ugu dirno Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxdeeda inaan u dirno, sababtoo ah waxa weeye waxaan waa maalgashi. waxaad arkaysaan dhammaan waxa la aaminay waa waddankeenii, waxaas oo dhan waxa weeye waa production-kii waddanka laga soo saaray. Marka waxaa loo baahan yahay investment-ka la sameeyey nin walba oo muwaadani uu ku dhiirada inuu waddanka maal gashado. Waxaa loo baahan yahay inay dowladuna ilaaliso oo ay investment-kooga ay tixgeliso, sababtoo ah waxa weeye waa maalgashigoodii. Waxay awood u lahaayeen inay waddamo ka duwan oo ka horumarsan inay maal gashan kari lahaayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay maal gashadaan waddankooga Soomaaliland. Taasina waxay ku tusaysaa jacaylka loo qabo in waddankeenu horumaro. Marka waxa weeye in dowladdu kala xadeyn ay u samayso warshadaha sida biyaha kale. Waxaad arkaysaa warshadihii biyaha oo ka batay 100 warshadood, marka kuwaas way istiilayaan oo dee waxa weeye dhaqaaluhu baa sii burburaya. Marka waa in la qiyaasaa warshadaha markay ku filan yihiin waddankeena inaan la dhabarjabin dhiirigelin loo sameeyo oo loo daayo suuqa intay la qabsanayaan. Annagu shirkadda Gamuur waxaanu awood u leenahay inaanu u dhoofino dhammaan jaararka Afrika oo dhan, awood u leenahay, sababtoo ah maalin keliya ayaa waxay soo saari kartaa 500 oo taangi ka lagu iibsanaya. Marka haddii warshad kale la sameeyo dee waxa weyn waa dhabarjabin, halkay ku soconaysaa. Marka waxa weyn waa in la dhiirigeliyaa wax soo saarka waddankeena, mid kasta oo ay noqotoba, Gamuur ama ha noqoto ama ku kale ha noqoto, waa in dhiirigelin loo sameeyo. Axmed Daahir Nuuc, Nasab, Star TV, Hargeysa.